madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya shir guddoonka golaha shacabka soomaaliya ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka soomaaliya dhammaan xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka koowaad waxaan hambalyo iyo ducada u dirayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee maanta golaha shacabka federaalka soomaaliya uu meel mariyey insha allahu tacaala waan ugu ducaynaynaa xilka inuu allah u fududeeyo waxaanan u gudbaynaa dhaartii ra-iisul wasaaraha insha allahu tacaala waxaan ku dhaarin doonaa dhaarta uu jideeyey qodobka 104 ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan akhriyi doonaa mudane ra-iisul wasaare dhaarta qodobkaasi ku qoran waxaanad iga daba akhriyi doontaa insha allahu tacaala sidaan u akhriyay insha allahu tacaala waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay waxaan ku dhaaranayaa magac ilaahay inaan xilkayga u gudanayo inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah si daacad ah oo danta dalka oo danta dalka dadka dadka diinta ku jirto iyo diinta ku jirto iyo diinta ku jirto dhowrana dhowrana dastuurka qaranka dastuurka qaranka iyo shuruucda kale oo dalka u yaala iyo shuruucda kale ee dalka u yaala wabillahi tawfiiq wabillahi tawfiiq